ku xidhnow badda cas 24 TV. maalintii shalay ayay ahayd markii ay guddida ka hortagga coronavirus ku dhawaaqeen inay gabi ahaanba albaabada u laabayeen goobaha maqaaxiyaha ee ay isugu timaado bulshada kala duwan ee Soomaaliland iyo sidoo kale tamar bulshada lagu iibiyo qaadka. Haddaba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibatay sida ay u aragto arrinta kasoo yeedhay guddida ka hortagga coronavirus. Waxaan maanta ka soo jeedinayaa amarada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya soo jeedisay. Haddii aanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, waa inaan aad u soo dhaweyno, aadna aan u maqallo dowladdeeda, maadaama dowladdu waxa ay waddo waa wanaag. Bulshaduna waa inay ay gartaan maqaaxiyada iyo meelaha goobaha la isku imaanayo in la kala fogaado oo aan la isugu imaan. Xukuumaddu waxay soo saartay amarro ay ku wacyigelinaysa dadka, lagaga wacyigelinayo xanuunkan Ilaahay nooma keenay ee dunidii ay ka qaylisay. Marka amarradii horta wax badan kama wa fulinba, dadka sidii bay maqaaxiyihii meel walba isugu imanayaan. Inkastoo anigu aan diidanaa amarkan ah masaajidada salaadda la soorkaasi waa iska caadi, masaajidada inaan la xidhin yacni lagu tukado iyagu waa sax, laakiin sidan kale in wacyigelinta dadka loo hoggaansamo oo amirta dowladda loo hoggaansamo taas aad bay u fiican tahay, gaar ahaan imika maqaaxiyaha oo kale garoomadan kubadda lagu ciyaaro ee la isku imanayo meel walba, dadka sidii caadiga ah bay isaga socotaa. Marka dadka inaga inoo wacanta inaan wacyigelinta qaadano, inagoo dad islaamada ka ducaysanayna inay Ilaahay inoo keenin xanuunka iyo wixii islaama toonaba, laakiin haddana inuu dee taxadarno, nadaafaddeenna ka shaqayno oo guryaheena ka shaqayno, roobabkiina oo kuwan bilaabay meel walba biyu fadhiyaan. Marka bulsha inaga inoo wacanta wacyigelinta dowladdeenu qaadano, cadigii la faray ay ilaaliyaan nidaamka iyo waxaan ku leeyahay goobta caafimaadka la isugu imanayo, sida kabarka qaadka maqaaxiyaha inay aad u ilaaliyaan shuruucaha madaxweynaha wasiirka arrimaha guud soo saaray inay qaataan ayaa aad ugu boorinayaa. Ha la ilaaliyo, waa war saxan, ha la ilaaliyo in la ilaaliyo caafimaadka goobaha la isugu imaado. Dowladda hoosena waxaan u sheegay goobaha biyaha ay fadhiisanayaan inay ka wacyigeliyaan dadka oo ka hagaajiyaan joojinta ay Jamhuuriyadda Soomaaliland joojisay maqaaxiyaha iyo meelaha marfashadaha la isugu imaado. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa, waana nuu taageersanahay, waayo mar hadday ku xidhan tahay caafimaadkii bulshada. Dhawaaqan kasoo yeedhay guddida ka hortagga coronavirus ayaa wuxuu ku imanayaa xilli uu dalka Itoobiya inooga yimaado qaadku, balse aan laga joojin goobaha uu kasoo gala dalka. Maxamed Cabdi, badda cas 24 TV, magaalada Burco.